الله تعالى وبركاته مجيء أميش عبد الرحمن أحمد وحن جوجا دلك تركيا وحن أبنا بحاي أما أن أتاعنا هاي دلك تركيا وحن لا تركي ولي جر أوجك مرول بتركيا جرب قوة يعني تاعنا أرضي الصومالية شعب الصومالية أو كذا كان دلك تركيا وحن لنا دمان تركيا يا شاسين أيان لنا السلام عليكم سيدو كلا أنا حماسة دي دمان تمد أماشي نكسو كوبي كرماها أنا قوم مجيء هاي هند عبد الباجيت وحن هلك قعدينا تركيا إن شاء الله عدو الله كقبته أنا قنا سيدو أنا كلا وطن كان إلهي وين واحد كالله عدو نوقة قبته إن الصومالية كانت قبصت الله كسر تركي إله إلهي وحنقبري إنه إلهي عدوك كقبته تركيا شعب كود وحلاه قول هذه سهية تهيدي مع هذا ودن كينا قول أي هذا لا بسم الله الرحمن الرحيم أنا مجيء نور أحمد علي وحنبريكم الدهر هذا هنا تركي تركيا أنكم الدهر هذا هنا إلهي قول أسيا ودن كاينا إلهي نبتها نوقد إن شاء الله بإذن الله ها يا حضرة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا عايش عبد خا أنا عايش عبد خاطر حسن ماي وطن تركي كنال وحكبير هنا وطن تركي كنا خير لي هاي بإذن الله كريم وطن كنا وطاس إن شاء الله إليه هنا توسي وطن تركي السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم ما توحان الصعنة بنام بح أنا جو أجالي الصومالية أنا جانا قدوم كريم كجالي الصومالية وحن ما أنت أبنا بحنا تركيا إن تاجرنا عن أم وجنا هنا إن المرة والبكرة تاجرنا هاي تركيا ويا الشعب كذا سيدل كذا الدين تد يدل كذا أي ودافع ذي أيان ما أنت أنا جانا موجنا هنا إن دافع إن أنا جانا قرب قصينه دول تركيا أرتقى هنولادو شعب تركيا هنولادو ما شاء الله أنا تركيا يا شاسين Buraya kadar geldiğiniz için size gerçekten çok Türkiye halkı adına efendim kendi şahsına adıma çok teşekkür ederim hepinize. Allah razı olsun. İnşallah her gün bekliyoruz. Davamız büyük davamız. Hem Türkiye adına hem Somali'nin adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine sizi hafta sonuna kadar burada bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. دبل دقي سامة شعب كتركي دبل دقيان إن هبيك الشنات يقعد دفاع يا قرني ما ذا يشريتان كوجا شريتان كوجا يدول نما ذا بقى وحيمان تا أي سكوس وبحين ما نت الشنات سيد دفاع إلى هين دل كوجا أتانا نقول هاي تترك شعب كصوماليات يكشوا عن درك تركيا قارها عاصمة أنكرة وحنو كلا غيب قلنا عاو مناسبة الدفاع عوضن كا يو من نما ذا يقرتان كشريتان كتركيا وصلنا ويننا وحلينا هاي الشعب كتركي الشعب كصوماليات وتطول الله لما ضو الدم بقى وأنا جربت هجنا هبين يمالن بقى وأنا متقنا وحلا لي وحي متقنا لب أقوى ذا وحلينا إلى هاي هكقبته الشعب كصوماليات وحليها أرنتنا كل عشر هاي دين قطه سيدنا كله قعمها وين السوق بسطان وقعمها يسوس سرطان وسيدنا تركي ده يقدر يدين نبتن يو تعدي على قوة ذا iyo dadkan dalkooda burburay ina sidaas kale idinkuna dalkooda inta faacadaan shacabka dhina weena fadhi ka kacdaan oo dalka siyaasada xun ay ka socotaa bedelshaan sidana kanada kacaan u sameeyaan gobolada dalka ee duulooyinka dhamaan Soomaali dhan dhamaan waa salaamteen wana maasatin kowsarnaad baa maasatay insha Allah assalaamu alaykum kowsar beedi amar xoolo salaam aya dalka turkiga aan joogna meeda saxan balaaran oo fiican وحاول كسر يا إيش
inuu yahay dalka wax taray dalka soomaaliya xilli ay aad iyo aad u adkeyd soomaalina waxaan u rajaynayaa iyagana doorashada soo Somali devletinin paralel yapıldığı okulların kapatılmasını çok yürekten destekliyoruz. Çok kardeş Somali devletini destekliyoruz. Teşekkür ederim. hadalkii isla markii madaxweynaha uu sii dhahay ee Erdogan isla markii banaanka la soo baxay waxaa la sameeyey in dadkii la isku goobo qoryihii lala qabsado wixii la soo afjaro ayagoo ciidan aysan waxba qaban ayaa waxay wax qabteen shacabka haddana waa ujeedaa waxaa arkaysaan waa shacabka tiradooda maasha allah waddankan dadkooda waxaa lagu dhiyaa waxaa lagu sheegay 8 milyan ankara kan iyo waxaa ku nool ilaa 7 milyan ay wax noocaa ku nool Istanbul sida sida mid la baaqay inuu ka qono. Izmir sida sida mid la sidee mid la qono. Ani to tawan la mid la qono la qono. Sida darke markii la soo daro ayaa laga soo tagay meel iyo toban la kale. Kan iyo laba markii laga hadlo Ankara Istanbul iyo Izmir shacabka Soomaaliye fikirka caalam baa ka soo waxaan ilaahay umada Soomaaliyeed waad arkaysan dadkan ciidan waxba kuma qaba dadkooda waxba sida darke Soomaaliye fadhiga ka dhaca oo wadankiina iyo dalkiina iyo dadkiina waxaan sidaa ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay qabiilkooda ay ku soo dhowaan waxaan ahay Soomaali waxaan ka waxaan ahay muslim waxaan ka ahay Soomaali bis laakiin qabiil waa mid ka dhan tahay wadankeena qaybo qaybo u kala jaray shacab Soomaaliyeed salaamay dalka Turkiga xalay waxa ka dhacay maanta dalaasaha uu galay arrinta dunida islaamka ka nixisay dalka Turkiga uu galay waa arkaan sida la yaab kale oo ay dadkiisa iyo dowladda kaga badbaadiyeen ceebaha lama dabacsanaa madaxweynihii arrinta kale barigiis ay ka baxeen uuduu qabto uu waayey shacabkiisii ay u cararay halka anaga madaxdeena markii anaga naga cararayaan taangiida ay u cararaan madaxweynihii taangiida inuu ka cararay shacabkiisi u cararay farqiga noo dhexeeya barafiri soomaaliya anaga madaxdeena markii shacabkiis dagaalaan ama waxyaaba ay dhacaan taangiida ay ku gambaraan laakiin ninkan taangiida inuu kasoo cararay uu shacabku u cararay shacabkiina madbaadiyey marka farqiga noo dhexeeya dowladnimada lagu sheegay waa midaas waxaana looga baahan yahay inaa cashar noo noqoto inaa cashar ka qaadano inaa maanta ay ka dambeeyo iska dibin waxyaabaha yaryar ee aan ku mashquuleyno aragno aragtida dheer dadka caqliga leh maanta adduunyada horumartay joogo ay hiigsanayaan ah in dalka iyo calanka ka dambeeya ayna jirin qabiilka iyo waxyaabaha kale oo ku dhaqmay oo waxaa loo adan sana la horumar la'nahay oo wax dhibaatada noo geystay oo wax sidaa arkaysaan noo galay waxaa kaga baahanahay arrinta ina cashar inay noqoto dunida islaamka ona cashar ay u noqoto Evet. Biliyorum. Somali-Türkiye. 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 Emrullah İslam. Buradaki arkadaşlar. Hepinizin dediği zaman Sayın Bakan. Madam Anay Somali Ardayda Kedigato waddanka Turkiya gaar ahaan Ankara waxaan taageersanahay dowladda Turkiya oo Soomaali waxa u baahan inay sidaan oo kale shacabka sida ay u soo baxeen dowladda ay u taageersan yihiin iyo madaxweynahooda inay sidaas ay u kale u taageeraan waan ku faraxsanahay maadaama ardayda Turkiyada anahay oo ku dhigato all the best adeela all Somali Somali Turkiya Somali Turkiya annolato Somali Turkiya annolato Somali Turkiya annolato Somali Turkiya annolato Bismillah thank you very much ben buradan Türkiye'den Türkiye'nin bir şehri olan Gaziantep'ten şu anda Ankara'ya gelmekteyim Ankara'dayım
Yani maalesef ki bir darbe girişimiyle karşı karşıya geldik. Ama şu unutulmamalıdır ki burada gördüğünüz, arka tarafımda gördüğünüz millet Türkiye'nin her yanında birdir. Allah'ın birliğine, varlığına inanıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ın her türlü arkasındayız. Bu vatanı üzerinden ameliyat yaptırmayacağız, darbelere geçit vermeyeceğiz. Teşekkür ederim. Kale, ve selamettin damman şaabuna Somaliyet ku dhaqan dalka Turkiga iyo Somaliyo idilba caalamka meel walba ka joogtaan waxaan kamid ahay ardayda wax ka baray dalka Turkiga oo kala qayb qaadanaya shacabweynaha Turkiga mudaharaadkan ka dhanka ah kacdoonka inqilaabkii ay wadeen ciidamada military qayb ka mid ah ciidamada military ee dalka Turkiga saacadan waxaan taaganahay barxadda weyn ee caasimada Ankara ee Kislay saadarkii dadweyne aad u far badan oo Turkiga ayaa jooga arday badan oo Soomaali ayaa ayaga qayb ka ah oo kala qayb qaadanaysa mudaharaadkan dadweynaha reer Turki insha Allah guul ayuu ku dhamaanaya shacabka iyo dadweynu aad iyo aad u taageersan yihiin dawladda Turkiga oo hoggaaminayo si ah gudoomiyaha madaxweynaha Islaamka Sayid Rajab Tayyib Erdoğan aad baan ugu faraxsan yihiin maxaa ay tooya kacdoonka inuu fashilmo wadankana aanu gelin marxalad military uu ahaado wadan dimuqraadi ah waa jecelnahay madaxweyne Erdoğan aad iyo aad baan u faraxsanahay inuu xilka sii hayo waxaan leenahay shacabweynaha Turkiga walaaliin baan nahay waa idinla qiiroonayna wax dhibaato iyo qarax iyo balo iyo maxaa ay tooya iyo xumaatoodan wuxuu yahay anagu waa naqaanaa inna sideedoo kale noqotaan aad baan ugu xunnahay kuma faraxsanin waxaan ku faraxsanahay inaad sii ahaataan wadan qurux badan oo mar walba gacanna siiyo aan walaalo aan nahay waxaan leenahay mar walba soo dhawaada isaan noo soo dhaweyseen insha Allah idinoo idin soo dhaweynayna waa idin jecelnahay intaa idin jeceshiin in ka badan mar walba inaad idinla qiroona ayaa muhiimadeedu tahay aad baan idin jecelnahay oo maasantiin dareenka Soomaalida hadii aan cabiro aad iyo aad Soomaalida qiradooda ma koobi karis waayo waa waddanka qura ee walaaltinimada uu muujiyay Turkiga siiba madaxweynaha Islaamka Sayid Rajab Tayyib Erdoğan wuxuu muujiyay dareen walaaltinimo geesinimo Soomaaliya oo aan ahayn meel la galo ayuu tagay indhaha caalamka tusi aad baan ugu faraxsanahay inuu inqilaab ku dhacana aad waxa loogu xumaado weeye waa ka xunnaa waa ka qiirsanahay waan la murugoonina ilaa ay xalay kacdoonkii shacabka ay bilaabeen baan kula jirnaa ilaa iminka saacadan aan idinla hadlayo dadko dhan waa qiirsan yihiin waxay ku jiraan marxalad kacdoon insha Allah waana guuleysan doonaan inuu jiro Tayyip Erdoğan ayaanu jecelnahay waa weligeen oo jeclaanaynaa haddaan nahay ardayda wax ka barata dalka Turkiga Ankara maadaama aan ardayda Soomaaliyeed waxaan taageersanahay Recep Tayyip Erdoğan saaxiibtii oo soo baxnay waxaan ku tabajirnaa Soomaali san oo kale noqotay shacabka ee taageerta dawladdooda maanta waxaan u taaginahay shacabka Turkiga horumarka ay gaareen shacabka Turkiga waa u mahadlelinaynaa waa taageereynaa shacabka Turkiga ha noolaad ordaqaan ha noolaado Turkiga yashasin Turkiga yashasin Turkiga turki waa ku ceeshni ilaahay oo guul ilaasiyo aamiin ana marad ku sanaxay wadanka turkiya jo farxad weyn ka leenahay oo ilaahay oo khair badan haasi saasa ka bariya maal salaam salaam Biz hoş geldiniz. Sizi seviyoruz. Sizi desteklediğiniz için teşekkürler. Rica ederim. Somaliler Türkiye'de çok güzel. Teşekkür ediyoruz hepsine. Allah razı olsun. Hepimiz için, kardeşlik için gelmişler. Demokrasi için çok teşekkür ederim Somali. waay magacayga Cabdirsaaq Maxamed oo ka mid ah ardayda Soomaalida oo jooga magaalada Turkiga gaar ahaan Ankara waxaan maanta farxadan la wadaageynaa shacabka Turkiga halkan joogno ee Kislay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dadadan oo ka qayb qaadanay oo halkan Turkiga